xildhibaan xasan ugaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa markii ugu horreysay sheegay inay jiraan saddex xildhibaan oo si isku mid ugu soo hanjabay taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda ee soomaaliland sareeyagaas maxamed aadan sakhadhi dabagale sidau sheegay xildhibaanku kuwaasi oo kale ah xildhibaan maxamed abiib yuusuf xildhibaan xasan ugaal iyo xildhibaan axmed nuur guruje maxamed abiibun shalayta looma hanjabayn xildhibaano kale oo loo hanjabayay ayaa ku jira oo uu dabagale laftigiisu meelaha ka sheegayo saddex xildhibaanoba oo anigu aan ku jiro u guruuja ku jiraan uu ku jiro maxaa lagu yidhaha maxamed abiib xildhibaanadaasaa jira marka arrimo laga wada hadlayabaa jira boolisku waa ciidan qaran boolisku xeer baa lagu maamulaa ciidanka ka qarankana amar baa lagu maamulaa taliyaha booliska ee ugu sarreeyey ee halkii ugu sarreysay ah markuu sidii uu shalay u hadlaayey ay afkiisa ka soo baxaysay nin qori sita oo askariya inuu asaguna wuxuu doono samayn karaa wax ka maanacaya ma jiro waxaana meesha taallaa muwaadinka somalilan qof afkii lagama qaadi karo laguma hanjabi karo looguma tar sheegan karo marka uu taliyaha guud ee qaranka ee haybaddii ciidanka booliiska huwan marka uu nin muwaadina ee lasoo doortay oo deegaan laga soo doortay markuu leeyahay shaar kuu leeg baan kuu gelinayaa somalilan ma tihid warta somalilan yaa ah markaa markuu ninkii xildhibaanka ahaa ee cod shacab lagu soo doortay la yidhaaho qarandumis baa tahay yaa qarandhisaa horta su-aasha laisweydiinaya waxa weeye yaa qarandhisaa hase yeeshee wax yaruun kadib markii uu soo baxay warkaasi waxaa beeniyey islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay xildhibaan axmed nuur guruuje oo sheegay inaanay jirin wax hanjabaada oo soo gaadhay ugana timid taliyaha ciidamada booliska ee somalilan